iyadoo dhowaan laga mamnuucay guud ahaan dalkeenna Soomaaliya qaadka sababa la xidhiidha faafitaanka cudurka coronavirus ama COVID-19. Horena taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jeneraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, uu amar ugu bixiyay inaan qaad lagu arki karin meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa iyadoo la fulinaya amarkaasi, ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor waxay maanta qabteen qaad si sharci darro ah loo soo gelin rabay deegaanada Jannaale iyo Buufo Bacaad. Taliyaha ururka koowaad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Dhamme Saahid Jaamac Faarax, oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in ay fulinayaan oo amirtii ka soo baxday madaxda sare ee dalka. Waxaan meesha kusoo qabanay qaad kootarbaan oo dalka laga joojiyey oo ay kootarbaan ahaan carada kusoo galay, annaga oo fulinayna amarka madaxda qaranka gudanayna waajibaadkeena qaran oo shaqadeenna. Waxaan ku qaban halkan qaadkiina waa gubnay, waad aragtaan meesha uu ku gubanayo, sidii loo galay dadka keena. Waxaan uga digaynaa dib dambeeta inaysan dalka usoo gelin. Dalka waa laga mamnuucay, waa laga joojiyey in ay qaataan ama mirta madax oo aysan dib dambeeta u keenin. Waxaan la kulmahayaa ciqaab adag haddii ay dib dambe ugu soo celiyaan. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, deegaanka Jannaale, gobolka Shabeellaha Hoose.